hargeysa la wada fadhii maayo sidan hadday ku sii socoto oo wallaahi nin waliba intiisu ceshan doona ha nalaga xishoodo khataarkana iminka degdeg haddaanu ina kaayin wax ka qaban oo aanu khataarka muuse uu khataaray aanu kasoo ka furin ta dhacdo wallaahi dhegiba jaambay leekaan doontaa dad badan waa ka bax haye laakiin dee wax caddayno oo ilaa imankaad nala wadaagtoon af soomaali ahayna ma jiro eeg waa inaad odhan kartaa iyo waxaasaa lagu sirxay xilligaasaa la sirxay inaan anagu waxaan ognahay fidmada ugu badan oo muuse wado oo dalkii dagaal geliyey oo dhibaatooyin geliyey marka adigu waxaad rabtaa waxa ma lagu arkayaa on samafalow nin dee inaad eerkii dembiga ka duuliya oo dhibaatee dhacday inaad eerkii ka duuliyo meel kale u cararaya waayahay aan kaaga jawaabo waayahay waxaad ogaataa nin gelabiirsiyaad caddaymahan ku tusay horta mid wuxuu ahaa kii ay dastuurka gebigiisii waxba jeclo jebisay kaasi waa qodobkii ugu weynaa horta kow oo waay kuu muuqataa habar jeclo inuu meesha yeeshay cidiba taa ma dafiri kartid adiguna adaaba soo dhigay baraha bulshada beri aad yaabtay okay kalabaad baan kuu sheegayaa nin gadabiirsiyaa lagu dilay lawyacadda dagaalkii soolna wuu socday ninkii reer boorame waadogeedow waxay sameeyeen mudaharaad way taayrey gubeen askar baa dhaawacay asalaamu calaykum 600 oo nin baa la xidhay ayaa garabisiga laga xiday waxay yidhaahdeen reer nuur buu ahaa ninkaasi waxay yidhaahdeen meydka meydkaa la raaciya ninka abar jaalo waa in meydkaa la raaciya bil iyo bar buu boorama dhex yaalay meydkii laba maxkamadood baa xukumay laba maxkamadood oo kuwii ciidanka qaranka qalanka sidaa xukumay muuse bixi maalintuu saxiixi lahaa ina kaahin baa u yimi iyo ninkaa la yidhaahdo in macali mareexaan iyo xinif iyo salabaan gal waxay yidhaahdeen muuse wiile waa qataaran yahay haddaad wallaahi nimankaa huunada ah ninkaa u disho ee samaroon ee faqashta ah eeina gumaaday berigii ee caynkana ilaah baan ku dhaartay adeer dhulbahanto oo dhan annagaa ka ahayna haba jeclo fuinta iga soo baxaysa ninkaa weliba waa in la dhoofiya al ninkii miyad halkuu jooga maogtay ninkii ninkii lama dilin meydkoodiina qasab ku aastaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu seexo madaxweynuhu madaxweyne caaga anaga inankaygu maroraa la taagay madaxweyne caaga wax seexi waxaa xukuma meesha ninkaasaa xukuma ma daliilo badan oo kalaan kuu sheegaa maanta waxaad og tahay oo labadaasoo laba dhacdo maaha labadaasiba laba dhacdo cajiiba waxaad maanta og tahay akhlaaqiyan isagoo wasiirka arrimaha dibadda uu aa iyo wuxuu ku hadlayiyo iyo siduu meeshii u maamulo war muuse oo allaan kugu dhaariye shaashad saaran goormaa kugu dambeysay muuse waa la taagay waxaana taagay maanta waxay u shidan tahay eeg iminka laba nin baan aada uga canoonay anagu midi waa xirsigaab midna waa ninka la yidhaahdo kaah ninka haysta labadu waxay leeyihiin anda badane inda badane ayaa la qaaday dhuuma badane ciidankii qaranku me abababa inay iyagu haystaan meesha oo inoo benguuriya nimankana mar jecla waxaa kugu filan xagganna way naga caayaan egada xagganna hawshooday ka wataan sow garamaysid marka daliilka ka weynaad iga doonaysaa muxuu yahay wargar xajis gacanta waxba kuma hayo arab waa ka halkaa tuushka cararaya isaaqi kale hadalkiisa daa annaga afar baanu leenay wasiir labana ciise musiin labana sacad musiin indhahaaga ma saartay magacyadooda xataa ma taqaanaa kamaaliyadaaba maliyadaa lagu yar bartayo in cali shiro oo la yaqaanaa afarta saddexda kale mama muuqdaan meelay jaan iyo cerbi dhigaan miyaad aragtay waxa nimankaas hargeysa ku xaragoonayaan muuse wuu xidhay jeel buu ku jiraa annaga inanka iyagii waxaananu samaynaynaa iminka oo naga go-an 900 habeen baanu haysanaa warka waxaan kusoo gabagabaynaya ama 420 habeen baanu haray 900 habeen meelaha 900-ka waxaad arki doontaa oonu qasab muuse kaga dhigayna horta ninkan wadaadaanu saarayna oo nimankan sixray waanu ka furfurayna waxaananu degdeg u furaynaa dastuurkii gadabiirsi 6 wasiir dhulbahante intii tagtay miyeelkadeeda inta joogta 6 wasiir gabooye 2 wasiir isaaq wasiirada badanay qaatee waan ka daadinay soo anagu wadanka madaxweyne kama dhihin cadaaladii ciise waa siinaynaa cadaaladii baanu soo celina magaca unuu noo ilaaliyo maanta ayaan yidhi war magacii iyun waa la naceebeeyo hal reer bay naceebeeyo maanta waa falan tahaye warku dee waa gaaray odayga oqolal waaweyn baanu ku shirnay waar degdeg nimanka garxajsisna aanba bixi horaad madaal coldoon xidhayo maraad mid ummaddii waad waashay reerkana waa abtiyaashaana u yeedho madaxiyo mijaaqaad bahashana gelbi waa gobanime magacii sacad muuse iyo kii subaara walna noo soo celi
adeerow nimanka kugu guurayna degdeg waynaan waxaanu ka furdaaminaa marka waxaan leenahay hadaanu habar walnay anagu waanu ogaanay meeshan inaanu ka talin waxa waliba inta kugu dheerinaadero aan ku soo gabagabeynay xirsi shalay markuu ka tagay dawladdi siiraayo ee uu si kasto u maamulanay islaantiinu idid ahayd ayayna jirda ayuu caay isagoo leh maba taliyaba odaygan gabiisu ma taliyo odayga ma taliye islaanta talisa way tahay waa inuu ku dhacday maanta inuu sacad muuse meel walba ka caayay ciise muuse xaq uma lahaa marka waxa weeye maanta yaa ka taliya guriga cadda maanta adeerkiibaa guriga cad ka taliya mar qura nimankaasi ka ahiyo kani ma soo hadal qaadaan ninkan dheer ee bilaa cilmiga ah ee wadankii waan iska googoosanana samafala oo bilqoladii hay-adduna way soo ooday soo jabsatay iyaguna eedana ka jawaabaanay noo soo dhig waan soo dhigayaa waxaan ku soo dhigayaa aniga waa ugu taqaanaa qabyaalad ma aqaano oo waad ogtay inaan qabyaalad ka hadli jirin laakiin anigoo soomaali weyn taageera oo taqaar baadda inta iska soo garaa adigu soomaali weyn ma adigu soomaali laaba ma aha mise qaar baa iska oran doona hadda nin subeera walaanay anigu ciise muusena wuu dhalay sacad muusena waanay hadduu nin magaca sacad waa naga ama waxaan uska dibuaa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 
إجا ما أنت إجا حقلي مترو غير سهل بعيد لي محمد عيسى عيسى موسى بعيد لي أنا مكاهيل بانو سعد موسى لاندير هدوش رايان هاي ما أنت مجا أوح نكوف أنا يا سبير أول بان ما أنت أنا كأوفديا يو إن أنا ماشي هقاتري إنه قرآن شوي كوكوسو وحبل لنا بابكوري ما دام ولد عن تانو ما ملكي كوين هداي بين دقدنا والله إني ولبين تسوق هذا نيا نما كأنه ومسنوين كلام عنو نما بقي منهن سو قرمي ستقولي كي قبيالات كمار غل وحالي نقول عيدك لك هذا ما يو وارنغا منافق يو كوش هذا هذا سوى دماتي هاي اينا در عبد رساق ونوك ها سوى ديك هذا الكي هدو قادة اينا در عايدة نا اينا قد اي عيبو ايان عايدو اي قفك هدو تارك تلاذا كهذا مودو قل ورقبو تسو سوى دو اقوان انا من تايكا هاي ما البابين وكا صاحب يوم الله يدواي ماي هدو بادو شوابين اي رد اي احمد سكيو ميد باندوني عن كافيفتو انت هلكا ان كو جيراي نيمان كا قولكا سارن جين اي انسي وحيين ميان قف كميدا لهدل ماي دن غود بان كا هدل يي سويرا ول هدانو نينا دعن هيو مدخوينه هيغي لا سخريو عيد سخشتنا خبر جعل سويتو ماها ها توبي غو سلا سومبو يي دي وانو اد مدخوينه هيغو عدي وخا كوغو فلان انت لوغو دخغوريه اي مر اي عيسى لا فوغيناي اي مر غد بيس لا فوغيناي اي مر عرب لا فوغيناي اي مر غل حكس لا فوغيناي اي مر دول بانتي اي ورسغي لا فوغيناي اي مر فقشين لا فوغيناي او اني نين اولاد اسكول هاي واي دو مودي قال واي وا دي غار كيو ما حد كريا لكن وانو كفرينا لكن نيك اني ما غاي كو مشغوله اي غو مشغوله يمكن كبر سكين لي او شق وين ادن غود بان كاديا ما غاي يو سيبر اول بان كو سارني ميشون كبا meel aan dheerad tahay qofkuna xaq u yeer heerkiisana de reerkaaga aad ka saari karto adiga metrada ka dhashay marka ninka la yiraahdo macheya siyam sanin ka wadaga kale aniga laba kulmo ina ii ka shaqalo sareebaro ma habar jiclaatay adigu wiiga sareebaro ma habar wiis ma ya doomudi galnaar baa shahayde taagan tahay nimankaas ayuu ma naga haysanaa anagu de أنا wadaa garka dheeraay doqonka waxa lagu yiri mashruuci baan ka soo dhamaaday waxa lagu yiri hadda waxa soo dhamaaday keep silent afqar moolaha afqar wariya sharab waxa sii ninkana hadlay aamus ma aan karto hooyada siilkeed baan hadli karin magacayga soo qaadi waxaan aamus siiday qashiga ما قاعد يا سو قادر يدن قود بانك على يدن قود كذا ما حد رجع عايز العاي الواي ما أنا قاعد وهاي كنت أنت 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 أن
qofku markaa wixii uu ku jawaabay ma kontrooli karno hadhow adiguna hadalka waan ku siinayaa hadalkaaga ka bago qofka wixii ka raaca iska celi xaqbaad u leedahay wixii dooda laakiin inaad ardaa sidaan adiga kaaga aaminsanayo iyagana uu ixtiraan wixii aflagaade ee dee shaqsi caaya sida dee hooyacayga iyo dhaqan xumada aan adii inaga daaya rag waaweyn baa tiine anigu jaanis fiican weydiisiiyey wixii aflagaade shaqsiyana dee ninka hooyadii iyo waxaana inaga reeba dooda uu soo dhigay ninkan wuxuu taagan yahay anagu haddaanu nahay deegaanka sacad muuse ee madaxweynuhu kasoo jeedo annaga inankayga waa sirxay dadkaasaana sirxay waa dood culus weeyaan waa eedayn weyn weeyaan eedayn kama culus maba jirtaba marka adiga iyo aragtidaada inaa jinida soo dhow ku soco dad rag waaweyn baynu nahay ninkana nanu maanta baranayna maaha ba qofka samud galo ninkani nadar ninkan waa intuu doqonimo ka qaba ninkii la kaxaystay inta halkaa lageeya laa tolka cayg waa microfon loo dhiibo kuwa uu tolku sheeganaya habar wal ku sheeganaya kuwa maalul halka u fadhiya waxay u caayaya bay ahaayeen uu lahaa waxba maaha annaga habar wala muuse waa kan caqligiisa wuxuu maanta rabaa in la yidhaahdo habar jeclay iyo habar wal iska horkeeno tobig noocaasa la soo qaata habar jeclo soo caay halka yacni wareeder waa ka horeyna habar wala waa reer aanu tool lahay oo nasaba ceyb kuma ogin haddii aanu habar wal wax ku sameynan ayagaana waran adigu ma u aaminsan inaad habar wal tahay inaad bahal horgala oo dhintay oo qashina oo shinimaan dhaafsada qadiyadiisa iyo dabirkiisa orya tahay maad hadli kara orya ina yaro dhubaanta intuu kuu yeero kuule orda cay reerkaaga iyo nasabiyadaada ahayd orya 24/7 halkaa u fadhiyan reerkiisa caydo inan gumeed ku dhaalay waxa noocaasaa tahay madan habar ul ku cayna war habar awal waa dahab waa reer aanu tool nahay nasaba ceeb ay leeyihiin ma jirto laakiin adigu bahal qashina oo meeluu ka yimi aan la garanaynin oo aan reerkaba ahayn baata annagaa kula fiifa habar wal wariyahay wuxuu ka hadlayay nimankii samaroon ee ninkii sambuur xabada ku dhuftay wal waa laga heshiiyey magbaa lakala qaatay markhaatiyaal bay lahayd haddii ayna taasi jirin ayaga caban lahaa ayagu isu mid aragtay habar wal samaroon cabana samay aragteen walaa arrintaas aan yacni aan nala marin ma jirto ninka le samafalow inaadaro nacasnimataadu way dhaaftay waxa noocan oo kale nacasnimo laguma sheegi karo 70 jir baa tahay horta anigu ma jeegaya markaas marka doqonnimadaada halkaa ka kartaa 70 jir baa tahay waxaa tahay ninka damiirkiisu siiyey in maalin walba dadkiisa iyo dalkiisa loo soo adeegsado inta shilimaan la siiyo waryaahe qofku iimaan baanu leenahay waanu xoogsanaa waanu shaqo tagnaa lasaaqadiyada ilahay ma gelinin intaan lacag naloo dhibina reerkaaga cay eer waxaa dil baanu ku xignaa gunni baanu ku xignaa anagu qarankayga waa u dhimanaa adar waa u dhaawacanaa xoggaygaan ku shaqaysanaa laakiin in gumeednimi intirimintaanu ka qabno nalama yidhahdo inta shilimaad naloo dhibo orodo reerkiina soo caya dadkiina soo caya oon sacabka